kulanti wanaagsan mar kale iyo cooking wada xabsa kusoo markasta naga daawanaysa maanta waxaan rabaa inaan ramadaanka laga baxay jikada markii ramadaanka laga baxo waa aragteen xogaa isku dhaxyaacaysa wax kasta meesha yaalaan ma yaalaan marka jikadii oo dhan ilaahay xaaladeeda og marka waxaan sameeyay darbiyadii koreynta fuulay ama meel kasta nadiifiyay saliidda iyo qiiqa waxaan moodaa hoostan kaliya inay guriga ka wasaqoobay laakiin guriga qaybtiisa kore xataa waa wasaq armaajooyinka korkooda waa wasaq marka waxaan rabaa insha Allah sidii aad ku kori kartaan inay inta ku fuushaan guriga dhan nadiifisaan maxaa yeelay hadaa guriga kor iyo darbiyada iyo meelaha ay armaajooyinka gudahooda iyo banaankooda hadaa nadiifiso guriga sheerka sunyiq iyo ka yaraanaya saliidda sunyiq kulay leedahay gurigana u keeni kara inuu soo shiiro hadda ka hor video waxaan soo geliyay armaajooyinka jikada sida loo organize gareeyo oo wax kasta meesha loogu talagalay loo geliyo taas horaa waa aragteen tan marka waxa waaye waa deep cleaning armaajooyinka korkooda nadiifinayna banaankooda nadiifinayna microwave-kii iyo fornada lagu karsanayo habka loo dhaqan idin tusaaya frinjeerka haddii aad qabto ciidan ama aniga haysto haddii aad qabto sida loo dhalaaliyo oo shine looga dhigo iyo insha Allah video marka daawasho wanaagsan asxaabta maanta waa ii jeedaan guriga korkiisa aan fuulay clean nacayl qabaayo u maleena marka meelahaas oo meelaha idin sheegay oo wasaqada saliidda dhan isugu tagtay insha Allah fuula nadiifiya maryahan aan wax ku tirtirayo dollar store-ka laga soo gataa magacooda halkaas ku qoran yihiin aad iyo aad u fiican yihiin yani meel kasta ku nadiifinayaan waxna ku mareebayaan microwave-ka meel kasta armaajada gudaheeda banaankeeda meel kasta oo isticmaali kartaa counter-rada hadda waxaan sameynayaa waxaan aan meesha ku shubayo waxa waaye baking soda iyo qal iyo waxaan ku dhaqayaa ovenka iyo shaambada alaabta lagu dhaqo intaas maasha Allah kaaga dhigaysa maxaa yeelay allergy aan ku ahay waxyaabaha daawooyinka wax lagu nadiifiyo ma isticmaalo hadda taana maba u fiicnaba guriga ilmaha uma fiicna reerka uma fiicna waxyaabo badan wax lagu nadiifiyo soo geliyo insha Allah raadiya fiirsada oo ka faa'iideysta maadaama dhinaca caafimaadka ay soo fiicnayn ovenka aniga aan qabo alxamdulillah waa kuwa easy-ga iska sida fudud loo nadiifin karo hatta hadda mid kala qabto marka baking soda iyo vinegar aad u fiican tahay insha Allah ka wardoon waxaan kala sameynayaa ovenkayga kan hoose waxa waaye self cleaning marka habeenkii markaan jiifanayo aan shidaa waa isku dhamaatay asaa isnadiifinaya hadhowna shukumaankan gacanta ka mariya haddaada kaas qabin marka waxaa sameyn kartaa intaad baking soda iyo qal iyo waxyaabahaas aad ku shubto 2 saacad kadibna aad shukumaanka marin kartaa maasha Allah nadiif kuu noqonaya maradaada ku tirtiranaysaa shaambada alaabta lagu dhaqo aad wax yar marinaysaa urkii qalka marka asaa qaadayo si fudud ayuu u qaadayaa marka saas u wada mariso waxaan kaloo sameeyaa saliid yar oo olive ah aan maryahan mid qaleyl aan mariyaa markaasaan shine uga dhigaa kulligeed darbiga meesha ka dambaysa ovenka gadaashiisa aad ay muhiim u tahay in gacanta la mariyo maxaa yeelay faniinkii iyo saliiddii dhanaa ku dhacdo ovenkii wakaasaa waxaa xalay baan ku shiday oo self cleaning-kaan taabtay hadeertaana shaqo badan igama rabo mara qoyan oo biyo leh aan marinaya waa isku dhamaatay nadiif maasha Allah ovenka markuu nadiif ku yahay guriga xataa waa carfaya laakiin markuu ovenka wasaqoobo guriga sheerkiisa badanayo marka sheerka la dagaalamo samar maadaama ay tahay waxyaabaha si fiican la dagaalamo daaqadaha la iska furo ilmaha marka shaqada ka qayb gali ilmaha shaqada caaga qashinka iyo waxyaabahaas oo dhan waa ku aadaan ha dhaqaan banaanka ha rusheeyaan waa kana maasha Allah salma ay halba garaynaysa caaga qashinka iga dhaqday caaga qashinka weeygi mar in si fiican loo dhaqo waa muhiim kaas waa kii lagu istaagayo tubada agteeda aan dhigayo haddana waxaan dhaqaynaa microwave-ka waxaan u dhaqaa si fudud waxba kaagama baahna liin iyo qal iyo waxaan isku daraa biyo microwave-ka gelinaysaa aad dhex dhigaysaa waxaa u taabanaysaa 3 daqiiqo 2 daqiiqo waa isku dhamaatay microwave-ka wixii ku dhegdheganaayo dhan oo shaqada kaaga baahnaa inaa xoqdo ma dhacayso wuuna kuu carfinayaa shukumaankaagaa qaadatay waaba soo marisayba gacanta wax yaray kaa qaadanaysaa waqti dhanka ma rabto insha Allah waa iska fududahay xataa waxaa sameyn kartaa guriga markaa clean garaynaysid hal mar waxyaabaha soo dhex dhigin maalinba qayb samee maalin haddaa jikada nadiifiso maalin qolalka aad nadiifiso waa la kala qaybsadaa insha Allah shaqada meeshaan waxaa mariyay waa maro qaleyl ah waxaa mariyay olive yar haddii alaabtaan oo kale aad qabto steelka waxaa sameynaysaa waa marinaysaa marka wuxuu kaaga dhigaa shayni nadiif kaaga dhigaa birbiriq hadda in dukaanka laga soo qaadaa moodaa frinjeerkana sidoo kale aan ku sameynaa waa maro qaleyl maradaas magaceeda halkaas ku qoran tahay dollar store-ka laga soo gataa aad ku caawinaysaa dhinaca cleaning-ka 6 xabo camal ay ku imaataa microwave-ka marka saliid yar oo olive mari maasha Allah birbiriq
caagagayga hadda ka hor video sanad ka hor aan soo geliyo jikada sida loo nadiifiyo xawaajiyaasha iyo alaabta shaaxa iyo kulli aan kala qaybsado waa xasuusataan alaabteeda marka caagagayga iskama tuurin waa dhaqay xawaajiga iyo qashinkii ku daadsanaa wixii dhan aan dhaqay dhalooyinkii aan dhaqay alaabteedaan ku ceshan doonaa insha allah. kaas waxaa ku jira medicine cabinetka camal waayo oo waxaa iigu jira tylenolka ilmaha iyo waxyaabahaas. warqadan marka waxaan kasoo gaday dollarka magacaa ku qoraysaa caagi daawooyinka camalaa ku qoran kartaa si maaragtay aa u kala garato caagaga waxa kuugu jira mid kastaba insha allah. marka jikada waxaa muhiim ah alaabta qashinka inaad ka kala xarayso. qashinka waxaan ka wadaa mashiimada wax lagu shiido, tarmuuska, mashiin kastoo aa qabtida wax lagu shiido haddaa meesha kusoo sharaxdid jikadii dhan karaadada kaa noqonaysaa waa buuxsamaysaa marka ma qurxoonaanaysa macnahayga waa idin dhaca u malaynaya. marka toasterka iyo waxyaabaha iyo mashiimada kala nooca aa qabto insha allah cabinetka hoose meel uga banee ku xare si maaragtay jikadii aa u hesho meel aa ku shaqaysato. waa arki doontaan hadhow bilow iyo dhamaadka dhulka maaragtay waxaan ku dhaqaa daawooyinka aan chemicalka ahayn waan ku dhaqdaa wakaasaa maasha allah. qurux caaga qashinka oo nadiifka u ah aad uu muhiim u yahay. alaabta kii lagu dhaqaayay iyo qalka aad aan u isticmaala waxyaaba badan aan ku nadiifiya wakaasaa. dhiilahayga yaryaraa iyo geedihii iyo kulli hadeertaa maasha allah si fiican loogu jeedaa karaawadeed maaha waana nadiif. guriga markuu nadiif yahay maasha allah caraf kaagama baahna waxna inaa shido wakaas. karaawadeed maaha hadda waa ujeedaan bahalkii burka dhalooyinkii burka iyo sokorta oo aan kooska kasoo gatay kii maaragtay biyaha kulul aan ku sameysanayay laba yaroo geedoo yaryar waa isku dhamaatay qurux maasha allah. meel kasta waa kuu nadiif marka insha allah alaabta maaragtay jikada ha laga kala yareeyo asxaabe. aaday muhiim u tahay meelaha maaragtay ofka gadaashiisa iyo foornada gadaasheeda intii lasoo jiido labadii wiig marba in la iska xaaqo la iska dhaqo aaday muhiim u tahay maxaa yeelay gurigii sunyici dhanaa ka yaraanaya markaas dharka qashinka la iska kala yareeyo. hadda waxaan soo wadaa video qolalka sida loo nadiifiyo insha allah coming soon. khayr iyo baraka isku ognaa wixii talo iyo tusaale ah hoos ku reeba isku daya cajalada inaad share garaysaan haddaad subscribe garaynin subscribe garee si aa u aragto waxyaabaha soo socda. wassalaamu calaykum.